مناسبة لغو سو دوين ايه مدحضة حزبيق ودني ايه معارضكا سومالي لان ايه لغو قبتي مقالة لندن وريين مقالة لندن ايه وركن نوفا فاهين ايه مركله ايه تاقير ياشا حزبيق معارضكا ودني ايه سومالي لان ايه عدود دو دا تاقير وكو سو بندقين مقالة لندن ايه ودكان بريتان كولان كان او يغوبجو كاهايين مدحضة اغس الرئيسة حسبيغا وهورك عيو مشرحة مدحويني احنا قدومية حسبيغا ايو قلها وكيلة دي سوماليلان مدني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ايو وفد بلاران او هقامين ايو ايا تاقيريش حسبيغا اغحو ورمي حالة دا قود سوماليلان ايو سيدي قربجوك توكالين لحال اغا قيب قادن لهايين اوارها دالكا كاچيرا ايو وليبا ديبو ديسكا دالكا iyadoo goobtaasna laga gayabo hay deeqo lacageed iyo abaalmarino lagu doonsiyay dadkii kaalinta hore ka galay marka hore waxa soo dhaweynaya waftiga qiimaha iyo qayaha badan leh ee inooga yimi wadankii ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyagoo isku dhan ayaa soo dhaweynaya si waxay isugu jiraan noocyo fara badan mid bini aadamku abuuro iyo mid ilaahay keenayba innaga teenna anigu aragtihaa waxaan odhan lahaa waa mid bini aadamku abuuray sababtoo ah marka dhirta la xaalufiyo ee aynu ka faa'iidaysan weyno xilliyada roobku da-ayo waxay tahay wax tacabkii bini aadamku uu gabay oo uu ka shaqayn waayay shanta sannadooda ugu horay hadduu ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu guuleeyo oonu ku fadhiisano the first thing horta aanu samaynayna waxa weye sixir bararkan dadkan rigaystay ee naftii u keenay inaan horta bartiisii uu ku dee ku munaasibaha in horta dub loogu soo celiyo maceeshadan ay dadkii ay iibsan kari waayeen ee halkay jawaan jawaanka ka iibsan jireen maanta rufucrufucoga ay ka iibsadaan ee halka ay laba koob ama saddex koob ay bariiska ka karin jireen maanta ay sacabka u xisaabinayaan waxa aanu ku talagalnay inuu raashinkaasu noqdo waxa ugu raqiisisan ee maxaa ahayd ay dadku iibsan karayaan marka sababta maanta igu kalliftay inaan xisbiga wadani soo galo waxa weeyaan maanta dalkeennii waxayd inuu laba xusbi mancaarad yeesho maanta se waxaa la moodaa hal xusbi inuu jiro oo mancaarad ah waxaa ugu socday marka laga reebo howlaha xisbiga ee ay idinka warrami doonaan madaxda xisbiga ee hadalka u hadhay qodobka labaad ee ugu weyn ee u socday waxay ahayd arrinta abaaraha oo madaxda xisbigu ay ambiir gaarsiinayeen caalamka waxaa laga sheekeynaya waa abaartii abaartii ubkii lahaa arey iyo lo iyo dabeero way dhammaadeen kii neefa kusii hadheenna waxaan leenahay wadani waxaa laga sugayaa qurbajooga inaad kaalin muhiima ka qaadataan waxaa laga sugayaa insha allahu tacaala reer wadani qurbajooga oo aan noo nimi agaasinka iyo isku dubaridka iyo abaabulka ina marka koowaad ka qayb qaadataan abaaraha shacbiga rajadu kasii dhammaanayso waa siday rajadii keliya qabaan waa xisbiga wadani oo soo celin doona rajadii shacbiga barnaamijkiisa siyaasiga ah oo xisbiga keliya soo bandhigay barnaamijkiisa barnaamijkiisana ninba reer safiida maalin wey habeen wey magacan bixiyo ano magacaasay magacii ugu fiicnaa buu ahaa barnaamijka xisbiga waxaa la yidhaahda rajo marka rajadaasi waxaan is leeyahay haddaynu hareeraha wada qabanno rajabeelka ummadda waynu ka saarayna waxay ka cabanayaan waxbaynu ka qabanayna haddii cadaalad tahay hadday shaqo tahay hadday sinaan tahay hadday saxaafadoo la madax banneeyo tahay safarkan gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ayaa ku soo beegmaya kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay xarunta Chatham House ee magaalada London ee lagu faaqido arrimaha caalamka. Faysal Aadan Miicaad, Carlson TV, London.